بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. walaalada muslimiinta meel kasto aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii maxay ku islaameen. barnaamijkana maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa qisadii ugu cajiibsanayd uguna yaabka badanayd. qisadana waxay ku saabsiisan tahay nin fanaan ahaa ama heesa ahaa oo u dhashay dalka Spain oo Spanish ahaa oo islaamay kuna islaamay heesaha. waa cajiib iyo yaab iyo yaabka yaabkeed oo heesahana ma lagu islaami karaa. walaalayaal, qisadan marka ay inoo dhammaato waxa aynu insha allahu tacaala dareemi doonaa oo aynu dhammaanteen wada ogaan doonaa hadiyaddii ugu weyneyd adduunka oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu si sahlan oo fudud inagu deeqay. hadiyaddaasina waa hadiyadda islaamka. walaalayaal, qisadan ila wadaaga oo dhegihiina markaana amaahiya muddo yaroo kooban. qisadan waxay ku saabsiisan tahay walaalayaal ninka reer Spain ee magiciisa la dhaho markaa Romero Roman. ninkan wuxuu ahaa nin fanaan ah oo ku takhasusay heesaha loo yaqaano classic music-ada. wuxuu ka gaadhay heer aada u sarreysa. wuxuu helay shahaadada doktorada ah oo isagoo takhasuskiisuna uu yahay heesaha classic-ada. kadibna wuxuu noqday professor ama ustaad ama macalin jaamacadeed. ninkaasi haddaba wuxuu doonay in uu baadho heesahan uu ku takhasusay ee loo yaqaano classic music-adu asal ahaan meesha ay ka soo jeedaan. dabcan reer galbeed ayaa sheegan jiray oo dhihi jiray heesaha classic-adu waxay ka soo jeedaan dadkii reer galbeedka ahaa ama Greek ha ku sheegaan ama Roman ha ku sheegaan. laakiin ninkaas ayaa cilmi baadhis sameeyey iyo buxuusaad iyo markaa baadhis uu ku sameynayay diraasad. wuxuu markaa baadhay raadadkii iyo aathaartii laga soo gaadhay dadkii muslimiinta ahaa ee ku noolaan jiray dalka Spain ee dowladdii Andalusiyiinta. kutubo badan ayuu helay. kadibna wuxuu ogaaday in heesaha classic-adu ay asal ahaan ay ka soo jeedaan nashiidooyinkii ay qaadi jireen muslimiintii ku noolayd dalka Spain. nashiidooyinkaas oo macno aad u weyn xambaarsanaa oo lagu ammaani jiray ilaahay subxaanahu wa tacaala, laguna ammaani jiray nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam iyo saxaabadii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. sidoo kalena lagu qeexi jiray sifooyinka ilaahay, waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa. walaalayaal, ninkii Romero Roman la odhan jiray saameyn weyn bay ku samaysay nashiidooyinka uu akhrinayo, waxayna qalbigiisa ku riday in uu soo islaamo. walaalayaal, sida aynu ognahay dalka Spain ama Spanishku waa dal Kristan ah intooda badani, haystana madhabka loo yaqaano Katoliga. Katoligaduna waxay rumaysan yihiin saddex xoolaha ama Trinity-ga ama taaluudka ilaaha saddex xoolaha ah ee ay sheegaan inuu hal isku noqday. subxaana allah, ilaahay baynu ka magan galnaye. kolka walaalayaal, nin bii'ada iyo deegaanka ku soo koray ayuu ahaa. isaga shakhsiyan markii horeba kumuu qanacsanayn diintan markaa taaluudka ama ilaaha saddex xoolaha ah, oo wuxuu noqday markaa atheist ama qof markaa ilaahay dafira ama jiritaanka ilaahayba diidan. laakiin markii uu akhristay nashiidooyinkan iyo markaa waxdaaniyadda ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida ilaahay uu kelida u yahay iyo sifooyinka wanaagsan ayuu ka helay, aad baan u caashaqay, kalgacayl aad u xad dheerna uu u qaaday markaa ilaah markaa kelida ah. waxaa kale uu bilaabay inuu baadho taariikhdii iyo siiradii nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam. wuxuuna ogaaday halgankii dheeraa ee uu soo galay nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam ee aanu marnaba mowqifkiisu iska bedelayn oo caqiidadiisu marnaba aanay isbedelaynin xaalad kasta iyo duruuf kasta uu ku jiro sallallahu calayhi wasallam. halkaana wuxuu ku jeclaaday nebiga xabiibka ahee maxamed sallallahu calayhi wasallam. ninka markaa qalbigiisa ayuu ka islaamay ama uu ilaahay kelinimadiisa uu ka qirtay. sidoo kale walaalayaal, ninkaasi wuxuu deganaa magaalada la dhahdo Qarnaata ama Karanaada loo yaqaano, oo ka mid ahayd magaalooyinkii waaweynaa ee dowladdii Andalus. magaalada uu deganaa waxaa ku yaalay masaajid dad muslimiina ay lahaayeen. kolka salaada subax iyo salaadaha badankooda qur'aan ayaa lagu akhriyi jiray. marka salaada subax marka ay gaadho ayaan soo kici jiray, buu yidhi Romero Roman.
markaan soo kaco, sababtaan u soo kacay ma aha inaan salaad tukado ama aan muslimiinta kala qayb galo salaadooda iyo markaa cibaadada ay ku guda jiraan, ee keliya waxaan anigu u soo kici jiray subaxaas in aan dhegaysto qur-aanka lagu akhrinayo markaa masaajidka. Wuxuu dhahay, qur-aankaas ayaan ka helay maadaama isagu uu ahaa nin fanaan ah, gaar ahaanna uu yahay nin doktor ama professor ah. Wuxuu aad u garanayay oo u qiimeyn karayay waxa loo yaqaano luuqda iyo laxanka iyo dhawaaqa bani aadamka. Wuxuu aad u jeclaaday markaa qur-aanka kariimka luuqdiisa iyo laxankiisa iyo dhawaaqiisa. Wuxuu soo iibsaday markaa albam way ku duuban tahay cajilado uu duubay markaa qaarigii weynaa ee sheekh cabdilbaasid cabdusamed raximahullahu raxmatan waasica. cabdilbaasidna walaalayaal waxaanu naqaanaa inuu ka mid yahay qura-da waaweyn ee caalamka islaamka. markaa walaalayaal, cabdulbaasid ayuu dhegaystay. wuxuu dhahay, markii aan dhegaystay qur-aanka kariimka bisawti, yacni codkay cabdilbaasid aan ku dhegaystay, wax khalal ah ama wax gef ah ama qalad ah oo ku saabsiisan muusikadiisa maan helin, buu yidhi. dabcan muusikada uga jeeda isaga waxa weeye waa laxanka iyo luuqda iyo dhawaaqa qur-aanka, qaabka loogu dhawaaqayo iyo codka macaan, wax qalad ah ama khalal ah kamaan helin, buu yidhi. aad baan u sii jeclaaday, buu yidhi markaa qur-aanka kariimka. dabadeedna walaalayaal, waxaa ii yimi, buu yidhi, niman dhallinyaro ah oo ka yimi dalka Maqrib ama Morocco. nimankaa dhallinyarada ahi waxay ahaayeen niman muslimiina, laakiin waxay doonayeen inay igu macsuumaan xaflad ka dhacaysay dalka Maqrib ama Morocco ka dhacaysay, oo lagaga hadlayay oo lagu falanqaynayay nashiidooyinkii qadiimiga ahaa, ama si kale haddaan u dhigno klaasikadii qadiimiga ahayd, siduu isagu u dhigay markaa hadalka. kadibna walaalayaal, waan israacnay, buu yidhi, waxaan tagnay dalka Morocco. markaan dalkii Morocco tagnay, waxaan si khaas ahaana waxaan tagnay, buu yidhi, magaalada la yidhaahdo Tatuan. magaalada markaan tagnay, ayaa dhallinyaradii waxay galeen meel masaajid ah, salaadii ayay doonayeen inay ogaan oo ay tukadaan. aniguna, wuxuu yidhi, maadaama aanan muslim ahayn, masaajidka bannaankiisa ayaan iska istaagay, anoo halkaa ku dul wareegaya masaajidka oo sugaya markaan nimankii dhallinyarada ahaa. subxaanallah, haddaba cajiibka dhacday iyo sheekada dhacday waxay ahayd, salaadii markii la galay ayaa salaadda waxaa tuujinayay dadka muslimiinta ahaa nin markaa oday ahaa waayeela sheekh weyn oo ahaa markaa imaamkii masaajidka tuujinayay. sheekhaas haddaba wadaadka ahaa ee waayeelka ahaa ayaa wuxuu akhriyay aayad qur-aana. aayadihii qur-aanka ahaba saameyn weyn bay ku yeesheen ninkii romero roman loo odhan jiray. wejigiisii baa isbedelay, indhihiisii baa markaa ilma ay ka buuxsantay, wuu ooyey, gebigiisiibaa si kale ayuu noqday. qur-aankii buu dhegaystay. dabadeedna dhallinyaradiibaa salaaddii ka soo baxay waxay ku soo laabteen ninkii romero roman oo markaa wejigiisu isbedelsan yahay oo qaab kale uu yahay gebigiisuba. way la hadleen, waxay ku dhaheen, maxaa dhacay? waxay u maleeyeen in ehelkiisii ama faamilkiisii ay ku timi shil ama dhib ay soo gaadhay. wuxuu dhahay romero roman, waan hadli kari waayey, gebigeyguba waxaan ahaa maqane jooga ah. kadibna waxaan idhi, waxaan doonayaa inaan ku laabto magaaladii aan ka imi ee garnaada la odhan jiray. waxay dhaheen, maxaa dhacay? wuxuu yidhi, cidna warbumaan sheegina, waxaan doonayaa inaan ku laabto iminka magaaladii garnaada. waxay ku dhaheen, sunnagii xafladda inaan ka qayb galno aynu nimi. wuxuu yidhi, maya, garanaada ayaan doonayaa. gaadhigii baan raacnay, safar baan galnay, sidaasaan ku tegay, buu yidhi, magaaladaydii aan u dhashay garanaada. wuxuu dhahay, xaafaddaydii ama gurigeygii baan galay, carruurtaydii baan hadyaddii aan u sidi baan siiyey, kadibna musqushaan galo waan qubaystay, waan soo baxay, waxaan imi, buu yidhi, goob masaajid ah, meel masaajid ah baan soo galay. markaa muslimiintii way ii yaqaanaan oo masaajidka xaafaddayda agteeda ayuu ku yaallaa. kolkaa markii ay arkeen waxay ii moodayeen inaan soo booqday un. waxaan idhi, waxaan doonayaa inaan salaadda tukado. waxay dhaheen, oo miyaad islaamtay? maya, baan ku yidhi, buu yidhi. dabadeedna walaalayaal, ninkii waxay ku dhaheen, muslimiintii shahaadada waa in lagu qabtaa, shahaadadii baa loo qabtay, kelimadii tawxiidka ahayd, sidaas baanu ku islaamay. kadibna wuxuu bartay qaabka loo tukanayo salaadda. ninkii romero roman wuxuu noqday nin muslima, magiciisana wuxuu la baxay cabdusamed, isagoo ku dayanaya markaa magacii sheekh cabdilbaasid cabdusamed raximahullah.
walaalayaal, maadaama uu ahaa nin caan ah oo maalqabeenna ah, fanaanna uu ahaa, heer sarena uu ka gaadhay heesaha iyo fanaannimada, waxaa markiiba weerar ku soo qaaday saxafiyiintii iyo joornaalistayaashii oo meel walba ku qoray dacaayaddiisa, dhaleecayntiisa iyo caydiisaba. Waxaa maqlay markaa ninkaasi inuu islaamay safiirkii u fadhiyey dalka Spain, Sacuudi Arabiya. Safiirkii baa markaa warqad u soo diray, wuxuu ku dhahay, waxaan kugu macsuumaynaa inaad tagtid adiga iyo haweenaydaaduba magaalada barakaysan ee xurmaysan ee Makkata Almukarama. Dabcanna walaalayaal, waan idiin soo hadal dhaafee ninka Romero Roman, haweenaydiisii ama xaaskiisii uu qabay, iyada laftigeeduna way islaamtay alxamdulilah. Kolkaa way israaceen, waxay tageen magaalada barakaysan ee Maka, xajkii ama cimradii bay guteen, wuxuuna si fursad ah ama jaanis ah uu u helay boqorkii Malik Fahad ibnu Cabdilcasiis ee boqorkii Sacuudi Arabiya oo jooga meesha Mina loo yaqaano. Halka a magaalada Mina ayay ku kulmeen, dabadeedna boqorkii ayaa la hadlay ninkii loo odhan jiray Cabdusamad Romero Roman. Wuxuu ku dhahay boqor Fahad, ahan Cabdisamadow, maxaad u baahan tahay ama maxay u baahan yihiin dadka reer Andalusiyiinta ah ee muslimiinta ku nool dalka Spain? Maxay baahi u baahan yihiin? Walaalayaal, waxaad qiyaastaan ninkaasi iminka wuxuu dul taagan yahay nin boqora oo xoolo haysta. Wuxuu weydiisan karayaa markaa xoolo iyo lacag iyo maal fara badan ama wixii kale uu u baahan yahay. Laakiin bal u fiirsada jawaabtii uu bixiyey Cabdisamad Romero Roman. Wuxuu dhahay, waxaa keliya oo aan u baahanahay, buu yidhi, in aad igu dartaan madrasad ama jaamacad ku taala dalka Sacuudiga si aan u barto luuqadda afka carabida iyo weliba diinta Islaamka, si aan u fahmo, buu yidhi, qur-aanka kariimka. Dabadeedna boqorkiiba wuxuu siiyey minxo ama waxbarasho bilaash ah ayuu ka siiyey magaalada Maka. Kadibna waxaa aqbashay jaamacad ku taalla magaalada Makkata Almukarama, jaamacad Ummul Qura ayaa markaa aqbashay. Sidaas baana ku galay isaga iyo haweenaydiisii, waxayna u soo guureen Cabdisamad Romero Roman iyo haweenaydiisii reerkiisuba magaalada Maka. Halkaa wuxuu deganaa markaa magaalada Maka muddo gaadhaysa 12 sannadood. Wuxuuna bartay luuqadda afka carabida, wuxuuna shahaadada maastarta ka qaatay diraasaadka Islaamka, halka haweenaydiisuna iyaduna ka qaadatay shahaadada maastarka tarbiyadda Islaamka. Subxaanallah, ilmahoodii oo yarna wuxuu bartay oo uu xifdiyey kitaabka weyn ee Qur-aanka Kariimka. Markii haddaba iskuulkii ama jaamacaddii ay u dhammaatay, ayaa ninkii la odhan jiray markaa Cabdisamad Romero Roman wuxuu ku soo laabtay magaaladii asal ahaan uu ka yimid, Granada. Halkaa markuu yimi, wuxuu furay masaajid weyn, wuxuu dhisay dugsi hoose, dugsi sare, ilaa dugsi dhexe iyo dugsi sareba oo lagu baranayo markaa diinta Islaamka, iyo sidoo kalena kulliyad lagu baranayo diraasaadka Islaamka oo heer jaamacadeeda. Subxaanallah, intaas oo keliya ninkii Cabdisamad Romero Roman kumu ekaanine, wuxuu furay idaacad Islaamiya oo lagu faafinayo diinta Islaamka. Waxaa kaloo uu furay website caan ah oo lagu faafinayo sidoo kale diinta Islaamka. Isaguna shakhsiyan waxa iminka weeye nin daaciya oo Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa ugu yeedhay dadka. Walaalayaal, sheekadii markaa Cabdisamad Romero Roman weli may dhammaanin. Cabdisamad Romero Roman wuxuu ku laabtay magaalada ama boqortooyada Sacuudiga. Kadibna walaalayaal, wuxuu la kulmay Dr. Zaqlul Najjar. Dr. Zaqlul Najjarna walaalayaal, haddaad taqaanaan, waa caalim weyn iyo aqoonyahan weyn oo ka mid ah culimmada waaweyn ee ka midka culimmada Islaamka, kana soo jeeda dalka Masar. Dabadeedna walaalayaal, maadaama uu la kulmay Dr. Zaqlul Najjar, waxaa loo sheegay ninkii loo odhan jiray Cabdisamad Romero Roman in uu imanayo boqorkii iyo boqoradii dalka Spain ay imanayaan waddanka Sacuudiga, gaar ahaan caasimadda Riyadh. Kolkii ay yimaadeen boqorkii iyo boqoradii dalka Spain ayuu markaa la kulmay Cabdisamad boqorkii iyo boqoradii kula kulmay magaalada Riyadh. Sidaas baan ku gaadhsiiyey dacwadii iyo faafintii diinta Islaamka. Walaalayaal, haddaba waxa cajiib ah, markii uu soo laabtay ninkii la odhan jiray Cabdisamad Romero Roman ayaa waxaa la kulmay nin kale oo Spanish ah. Ninkan kale Spanishka ahi wuxuu leeyahay qisatii ugu cajiibsanayd, uguna yaabka badanayd, kana ilmaysiin doonta, qalbigaagana jilcin doonta. Ninkan waxaa la odhan jiray Dr. Kondi. Dr. Kondi
walaalayaal wuxuu ahaa nin Spanish, nin dhakhtar buu ahaa oo doktora, kana shaqayn jiray cusbitaalka. Marka uu islaamay, sababta uu ku islaamay hadhow baan idiin sheegi doonaa insha allahu tacaala. Marka wuxuu u yimi Cabdulbasit ama Cabdisamed Romero Roman buu u yimi, oo ah nin caan ah oo dalka Spain ka caan ah, ayuu u yimi oo wuxuu ku dhahay, waxaan doonayaa inaan aado magaalada barakaysan ee xurmaysan ee Makkata Almukarama si aan usoo guto xajka ama cumrada. Dabadeedna walaalayaal, waxaa la yidhi waa inaad fiise ama dalku gal aad ka haysataa safaaradda dalka Sacuudiga uu ku leeyahay Spanish ama Spain. Safaaraddii markii uu tegay waa loo diiday sababtoo ah islaamnimadiisa ayaa cusbayd. Dabadeedna Cabdisamed baa wuxuu ku dhahay ninkii la odhan jiray Dr. Conde, anigu waxaan si shaqsiyana aan u aqaanaa dad madax sare ah oo ka shaqeeya ama jooga boqortooyada Sacuudi Arabiya. Dadkii buu la hadlay, dadkana waxaa loo fudaydiyey in uu booqdo markaa magaalada xurmaysan ee Makkata Almukarama. Walaalayaal, markii haddaba magaaladii Maka uu tegay isaga iyo Cabdisamed Romero Roman ee uu xajkii ninkii uu soo dhammaystay, ayaa waxay haddana la kulmeen Dr. Zaqlul Najjar xafidahullah. Dr. Zaqlul Najjar ayaa markaa wuxuu doonayay in uu ka waraysto warkii dhex maray Cabdisamed Romero Roman iyo boqorkii iyo boqoradii reer Spain buu doonayay inuu ka wareysto. Kolka markii isoo galeen ayaa wuxuu arkay isaga oo wada ninka la dhahdo Dr. Conde. Ninkan Dr. Conde markii ay is arkeen Dr. Zaqlul Najjar wuu oynayaa, Dr. Conde wuu oynayaa, wuu ilmaynayaa, wuu oynayaa. Waa la yaabay, waxa la yidhi maxaa dhacay, maxaad la oynaysaa? Dr. Conde wuxuu leeyahay muslimiinay muslimiinay, maxaad nooga tagteen? Carabay, maxaad nooga tagteen? Maxaa uga baxdeen dalka Spain? Maxaa uga tagteen dowladii Andalus? Maxaa iskaga celin weydeen nimankii gaalada ahaa ama kufaartii kristaanka ahayd ee awoodda ku qabsatay dalka Spain? Waa la yaabay, maxaa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkii haddaba Dr. Conde, anigu waxaan ahaan jiray asal ahaan waxaan ka soo jeedaa dadkii muslimiinta ahaa ee u dhashay buu yidhi dalka Andalusiyiintii lagu kristaanaysiiyey ama qasab la gaalka lagaga dhigay, kristaanka lagaga dhigay, seefta madaxa lagaga qabtay, ayaan asal ahaan qoyskaygu ay ka soo jeedaan buu yidhi. Wuxuu dhahay Dr. Condigan waxa lay odhan jiray buu yidhi aniga Kindi, qabiilkayga Kindi baa la yidhaahdaa, maaha Conde. Conde markii dambe ayaan la baxnay, laakiin Kindi baana la odhan jiray, dad carbeed oo asal ahaan kasoo jeeda dowladdii Andalusiyiinta ayaanu ahayn oo qasab na lagu kristaanaysiiyey. Wuxuu dhahay dadkii markaa qasabka lagu kristaanaysiinayey, dad badan oo ka mid ah islaamnimadooda way qarsadeen, ilaa iyo haddana dad badan oo islaamnimadooda qarsada ayaa waxay ku nool yihiin dalka Spain. Xitaa wuxuu sheegay in ayeydii ay ahayd muslimad. Subxaanallah. Ninkaas haddaba qiso cajiiba buu leeyahay. Waxaa lagu yidhi maxaad ku islaamtay? Wuxuu dhahay waxaan ku islaamay buu yidhi, waxaan ahaa nin dhakhtara, waxaanan haystay meel cusbitaal ayaan ka shaqayn jiray, waxaan lahaa buu yidhi inan gabadh keliya ayaan dhalay, inan taayirna, inan yar oo xariifada bay ahayd oo ku fiican xagga diraasada iyo waxbarashada ayay ahayd buu yidhi. Hooyadeedna markii iyadoo yar ayay dhimatay, kadibna gabadh kale ayaan guursaday buu yidhi. Gabadha yar waxay ahayd gabadh dhib yar oo aan dhib badan anigu haynin buu yidhi. Dabadeedna waxaan doonay buu yidhi inay gabadhaydaas ama inantayda yari ay noqoto hadhowtoole gabadh dhakhtarada, si ay garabkayga midig uga shaqayso, ina caawiso, ina kaalmayso markay weynaato. Dabadeedna walaalayaal, waxbayaanan sheekay idinku daalinayna, gabadhii way kortay, waxaanan kula taliyay buu yidhi in ay dhibca fiican ay ka haysato dugsiga sare si ay kulliyadda caafimaadka u gasho. Gabadhii way dadaashay, dhibca fiican bay keentay, waxaana la ogolaaday in ay gasho kulliyadda caafimaadka si ay u barato markaa medicine-ka ama medical-ka ama caafimaadka. Walaalayaal, haddaba wuxuu dhahay waxaan hadiyad ahaan u siiyey markii la ogolaaday gaadhi cusub oo ka mid ah baabuurtii ugu quruxda badanayd ee markaa laga watay dalka Spain. Walaalayaal, wuxuu dhahay ninkii gabadhaydii ama inantaydii yarayd oo markaa aan ku faraxsanahay heerka ay marayso iyo dadaalkeeda, ayaa shil baabuur bay gashay, dabadeedna way dhimatay. Subxaanallah. Waxaa halka iga soo gaadhay buu yidhi Dr. Conde, murugo fara badan iyo walbahaar aad u fara badan baa ay asiibay buu yidhi. Gabadhii keliya ama inantii keliya aan lahaa ayaa dhimatay oo geeriyootay. Dabadeedna wuxuu dhahay habeen kasta markaan seexdo waxaan riyada ku arkaa inantaydii
oo hadallo gariib ah ama hadallo aanan garanayn igula hadalaysa. Riyadiiba igu soo noqotay, igu soo laablaabatay, igu soo laablaabatay, waan yaabay. Inantaydu waxay leedahay habeen kasta markay riyadaygu aragto, aabow aabow baadil baad ku sugan tahay, aabow baadil baad ku sugan tahay, aabow waxaad raacdaa diinta waxdaaniyadda, aabow waxaad raacdaa diinta Ilaahay keli yeelaysa, aabow waxaad raacdaa diinta dadka dhulka ku socda qaab aan kibir ahayn ugu socda, iyagoo markaa dabacsan soconaya dhulka oo aan kibirsanayn. Waan yaabay buu yidhi. Riyadaasi way igu soo noqnoqotay, way igu soo laablaabatay. Subxaana Allah, wuxuu dhahay, haddana waxaan dib u baadhay, bal hadda inantaydii, kutubteedii iyo waxyaalaheedii iyo alaabteedii baan baadhay. Wuxuu dhahay, markii aan baadhay ee aan dib u ogaaday ayaa waxaa lay sheegay inay inantaydu islaamtay. Laa ilaaha ilallah, inantaydu way islaamtay buu yidhi. Dabadeedna way iga qarisay cabsi ay iga qabta aniga, dabadeedna waxay gashay shil baabuur. Ilaahay ha u naxariista marka inantaasi. Walaalayaal, wuxuu dhahay, waxaan kaloo haddana riyada ku arkay riyo kale oo cajiiba. Waxaan arkay buu yidhi dhagax madow, meel dhagax oo madow oo dad ay ku dul dawaafayaan, dad baa ku dul wareegaya. Markaa wuxuu dhahay, kutubtii markaan baadhiyay inantayda waxaan ka helay sawir dhagax madow iyo dad markaa marya cadcad sito oo ku dul dawaafaya. Waxaan idhi ilaah baan ku dhaartay inantaydii islaam bay ahayd oo muslimad bay ahayd. Subxaana Allah, wuxuu dhahay haddaba waxaan u imi si aan u islaamo Cabdisamed Romero Roman, wuuna islaamay. Dabadeedna waa kii loo diiday, aan idin sheegayay in uu tago boqortooyada Sacuudiga maadaama islaamnimadiisu ay dhoweyd. Ninkii haddaba sida aan idin sheegay Cabdisamed baa u fudeydiyey oo niman kale la hadlay oo Sacuudiga jooga. Dabadeedna sidaas ayuu wuxuu ku yimi magaalada barakeysane ee xurumeysane Makatal Mukaram. Kolkuu markaa walaalayaal magaalada Maka uu soo galay ee uu Kacbadii uu arkay ayaa ninkii oohin buu bilaabay, waanu suuxay. Subxaana Allah, ninkii waa la qaaday, cusbitaalka ayaa la geeyey. Markii cusbitaalka la geeyey baa la wareystay, waxaa la yidhi maxaa dhacay doctor Kondio, maxaa dhacay? Wuxuu dhahay ilaah baan ku dhaartee sawirkii aan ku arki jiray riyada ee Kacbadii iyo dhagaxii madooba iyo dadkii dul wareegaya kan uu ahaa. Sawirkii xitaa aan buugga inantayda ku arkay muu ahayn, sawirkii aan bidabd yani exactly aan ku arkay riyada wuxuu ahaa kan aan imika arkayo iyo Kacbada iyo dadkii dawaafi. Wuu oynayaa markaa wuxuu la kulmay saan idin sheegayba doctor Zaqlul Najjar. Wuxuu leeyahay markaa isagoo markaa calaacalaya oo oynaya, muslimiinay muslimiinay muslimiinay, maxaa uga tagteen dalka Spain? Muslimiinay, waxaana ahayn annagu albaabkii laga geliyay qaaradda Yurub, waxaana ahayn meesha ay ka islaamayaan reer Yurubtu, maxaa u beerdaraysan islaamkiinnii? Maxaa uga tagteen? Subxaana Allah, wuxuu dhahay markaa doctor Kondi, xata alaan ilaa iyo iminka waxaa jira dad badan oo muslimiina oo asal ahaan kasoo jeeda markaa dadkii andalusiyiinta ahaa u dhashay dalkii andalus loo odhan jiray, oo qolyo fara badan qasab iyo seef madaxa lagaga hayo oo lagu kiristaanaysiiyey, kuwo kalena ay xita alaan ay qarsadaan islaamnimadooda. Sidoo kale doctor Cabdisamed Romero Roman wuxuu dhahay dad fara badan oo muslimiina oo ilaa 2 milyan gaadhiya ayaa ku nool dalka Spain, laakiin waxaa ka tira badan buu yidhi dad fara badan oo ah Spanish ama asal ahaan kasoo jeeda andalusiyiinta oo islaamnimada qarsada ilaa iyo hadda. Wuxuu dhahay waxaan ku garanaynaa inay islaamnimada ay qarsadaan qaabka loo aaso dadka waxa weeye weli sidii islaamku ama muslimiintu ay u aasi jireen. Wuxuu dhahay qabriga waa loo qodaa, qofkuna markuu dhinto waa la maydhaa oo waa la kafmaa, kadibna jiho aanaan garanayn ama dadku aanay garanayn unbay u aasaan buu yidhi. Subxaana Allah, wuxuu dhahay xataa alaan magaalooyinkayaga waxaa yaalla sijaayadihii lagu tukan jiray, waxaa yaalla looxyadii iyo markaa farshaxankii dadkii muslimiinta, waxaa yaalla xitaa iska dhaafee dacaskii iyo kabihii musqusha iyo suuliga lagu galeeyey, waxaa yaalla tasbiixdii iyo markaa tusbaxii ay muslimiintu ku tasbiixsan jireen, dadkuna ma garanayaan waxa loo adeegsanayo. Subxaana Allah, waa dowladdii burburtay ee markaa muslimiintu ay sida tamarta yar ay uga tageen ee daciifnimada ay uga tageen. Subxaana Allah, haddii ay muslimiintaasi ay ku adkaan lahaayeen diintooda, jihaadkana ay iclaamin lahaayeen oo wax iska dhican lahaayeen, maanta qayb badan oo ka mid a qaaradda reer Yurubku waxay noqon lahaayeen dad muslimiina bay noqon lahaayeen. Walaalayaal, qisadan waxaan kasoo xigtay doctor Zaqlul Najjar raximahullah, ee xafidahullahu baan leeyahay oo si toosa uga waramay. Sidoo kalena waxaan helay
muuqaal uu duubay sidoo kale cabdisamed romero roman oo ka sheekeynaya masaadirta iyo meeshaan ka soo xigteen. Waxaa ka heli doontaan insha allahu tacaala maqaalka aan ka qoray ee gaaldiid.com aa ka heli doontaan insha allahu tacaala. Walaalayaal, qisadan iyo qisooyinka kaloo dhanna waxa ay ina tusayaan oo marka aynu ka qaadanaynaa qiimaha ilaahay uu ku yeelay adiga iyo aniga, iyo sida ilaahay subxaanahu watacaala walaalayaal uu inoogu nicmaystay oo inoo siiyey hadyadda intaa la eg oo ah islaamnimada bilaashka ah. Islaamnimada bilaashka ah ee ilaahay ina siiyey miyay u baahan tahay markaa in aynu beerdarayno ama si yar oo fudud aynu uga tagno? Subxaanallah, nebigii haddaba sida inoogu soo halgamay ee ina soo gaadhsiiyey diinteenna ee ilaa iyo waxaasoo khayr ah inoo horseeday, miyuu u qalmaa inaynu ka tagna diintiisa? Waa maya. Sallallahu calaa sayidina Muxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaato xabiibkeena Muxamed sallallahu calayhi wasalam, isagiyo saxaabadiisii, ehelkiisii iyo dhammaan muslimiinta raacday jidkiisii. Hada wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdicasiis Maxamed Oogle. Jazaakum allahu khayran wa axsana allahu ilaykum. Asalaamu calaykum walaal. Si aad u ogaatid xigashada ama meelaha masaatirta ee aanu macluumaadka kasoo helno, had iyo jeerana waxaan kusoo qornaa muuqaalkaad naa daawanaysid halkiisan hoose ayaan kusoo qornaa. Marka mar walba halkaa ka akhriso, waxaa ku qoran halkan ka akhriso muuqaalkaas ama maqaalkaas, halkaasaad kilig siinaysaa, deetana waxaa kusoo baxaya bogga maaragtay aanu ku qornay isagoo qoraal ah, kadibna waxaa tagtaa halkay xigasha ku qoran tahay, waa masaadirtii. Marka matalan muuqaalkii iminka aan soo dooranay, meeshii aan macluumaadka kasoo xiganay waa taas, waa kitaabka la dhahda Al Isaaba fi Tamyiz Zaxaaba, majalada koowaad, bogga 304. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum.